حسن حسين عبد الله يو كمي دا سراكيش حسبيقا محارد كاي وداني وما انتا كلون وربهينات كو قابتين مقالة دا هرقيسة ايا وحا وطاقير وربحين تي اي دوان سو سارين قد دا دبقل كي يلال انتا هانتا دا قرنكا اي قولها وكلا دا جموريه دا سومالي لان تاسي او لحري داي هانتي للون صدي اي سوغونا سياسي كو شيغي نارين تنا اي تهاي طلابة في عانو يهرو وقادين قد دا سي سيدو كلنا وحا وعرب كوات كي يي دالك كتشيران مسوق ماسوق باسني مسوقنا سيد اللي اوغي هاي وحي نقو بلا مي muddo 7 sanadoodaba dalka waa ka taagnaa wax ka hadlayna lama arag soo dhaweynayna hambalyeena u jeedinayna nimanka baarlamaanka guddi hoosaadka oo runtii istul taagay 3 sanadood xisaabtii 2016kii ayay istul taageen waliba miisaan xisaabta dhan ma ay geline waxay galeen 2 qodob ayay ka hadleen oo si ballaaran u dhex galeen arintaasina waxay u muuqatay furo inay furo u noqdeen musmaasati ugna ee dalka aafada ku ahaa inay u noqdeen labadii madax wuxuu noqday waxa ka soo baxay waxaanan hore u arag ka u sareeya ilaa ka hooseeya musmaasqu waa saameeyay taasina waa balaayo halaag ku noqonaysa dalka iyo dadka ku noqonaysa musuqa duu jireena waxan inflation iyo balan leeyahay waxa ugu sii wacan waa musmaasqa baahsan ee meel walba gaari meel walba taabtay weey guddiga iftiinka bixiyay waa iftiin yar baa bixiyay daaqad yar baa furantay war daaqada furantayna hal la sii wado oo daaqadaha loo wado furo oo dagaalka hal la qaado ase nasiib darro noqotay runtii oo aad nasiib darro noqotay hay'adaha jiray ka horreeyay guddigani baarlamaanka hay'adahaasoo ah guddigii hay'adii loo xilsaaray inay la dagaalamaan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa hay'adan baa loo saaray hanti dhowro guud baa loo saaray marka raggii loo saaray howlaha ama xafiisyadii hay'adii loo saaray xaggay ku maqan yihiin lama hayo madaxweynahana waxaan u dalbayna oon leenahay war madaxweyne horaad markii ololaha waxa uu ku dhawaaqay in dabargoynta musuqmaasuqa ayaa ugu jiray barnaamijkooda maantana iska daakii hore ah maantana uu ka sii xoogan yahay marka dalka hadii la doonayo in la wax la saxo waxaan oran lahayn si taasi markaa u meel marto oo barnaamijyada waxyaabaha soo baxayna ay u meel mar noqdaan in la ballaariyo baaritaanka la ballaariyo dibna loogu noqdo ama looga daba tago musuqmaasuqii hore ee dhacay ilaa ka aan ka duweynana waxa la wax inoo hagaagaya ma jirto ha joojinina waxbaan arkayn durba weerarro ku socdaan arkayna war weerarka ha laga daayo ninkii daaqada furay musuqa tilmaamay ha laga daayo dagaalka laakiin iyagana yeyna gooni ku noqonne wixii musuqalay iyo wixii hanti ummadeed qaaday waa in laga daba tagaa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa